waxaan kugu dhiirigelinayaa ku biirtay ciidanka booliska Soomaaliyeed runaanta waxyaalo badan baa igu dhiirigeliyay markii hore markaan u guuray Soomaaliya intaan u guurin ka hor horta halkaas baa igu dhacdaan jeclaan lahayn inaan la wadaaga waxaan u shaqeynayaa jaamacadda la dhaw London Metropolitan waa taqaaniin oo maleena Holloway Road may waa meesha wax ka bartay shaqo fiican baa ka heystay I was okay Somali community ga markii aan activist ka ahaa xaaladu way iska degnayd yahna maalin maalin kamid ah markii Rabiil Ramadaan bay ahayd waxaa dhacay markii shaqaale kamid ah shaqaalihii London Metropolitan oo gaar ahaan IT department ka shaqeeya ayaa wuxuu sameeyay sartir aad u dheertay 12 dabaq weeyaan dabaqii 8-aad intuu koray ninkii dabaq iska soo tuuray wuxuuna ka hor dhacay markii xafiiska aan ka shaqeynayay banaankiis soo nahayd bishii June kuleelkeeda iyo soo karo London aniga kama waramay waa ka warhaysiin yaana waa qalqalay ninkii meedkiisii asiyo baskiiluhu ku kor dhacay markaa maskaxdi I don't want to details kasi nayna la gala laakiin xaalad xun uu ku sugnaa ninka waan dawaq runaanti soonki baa laga jibiyay kadib hal su'aal baan is weydiiyey su'aashaas aan ani is weydiiyey jawaabti iga soo baxday baa horta igu dhiirigelisay ba inaan Soomaaliya u guuro su'aashaas weydiiyey waxay ahayd ninkan oo ah nin cadaan ah British dalkiisa jooga isku shaqo baatiin ka mishaar badan waa maxay wuxuu asiga raadinayay oo waayay oo adiga oo gabar muslim madow qaxooti oo ka mishaar yar ka aqoon yar aad doonaysid asiga aa waayay yacna waxa ay soo baxday aakhirna anigana ama meeshaas ku dhamaada yacna ma dhahay hadda dhamaantiin Soomaaliya u soo wada yaaca laakiin waxa igu dhiirigeliyay waxa ahayd you know what waxaan baana dalkeena u laabta waan soo xasuustaa hooyaday baa wacay markaas waxaan dhahay hooyay am ii ducay am ii habaar I'm going to Mogadishu waxay tiri maxaa ku qahay la waayay ninkan baa cirka ka soo dhaco halkaas waxay tiri ma meed ma Muqdisho meed ma kaaga horeeyay miya meed igu horeeyay laakiin madfaca kor ka soo dhacay nin iska duuliya maaniga ma joogi karay markii horta taas baa igu dhiirigelisay shaqada markaas intu waxaan ka helay hay'ad la dhaw Heritage Institute cilmi baaris sameyn jirtay hay'adda sanow la shaqeynaya baa taliya markaas ciidanka booliska ahaa oo noo iman jiray markii waxaan ka saacidi jiray project proposal-adii waxaan sidii la qorqora waxaa fursad u helay markii ina booliski aan la shaqeeyo anona booliski ka tirsanayn waxaan arkay markii taariikhdii booliska aan waxyaalo badan ka baaray ilaa project proposal markaa qoreys waxyaalo badan ina faanta weeyaan saraakiishi baa wareystay waxyaalo badan baa isoo babaxay waxaa dhaniyo dowlad ama qarankan Soomaaliyeed ma dhismaayo ilaa laga dhiso ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa halka institution oo by the way taariikhdiisa memorygiisa galalkiisa waxaas oo dhan waa lahaaya waa halka meel oo la bilqaysanin waxaan maxaa ku raadaa badbaadi waxa ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isku dhiga xabadaha oo ka diida xataa qabaailkooda in la baada taliskeena markuu waa talis aad u qurxoon oo aad u weyn mugta dad waska rabeen iska taabsada laakiin saraakiishi baa u diiday markaan aad saas u wareystay markuu waxaan isdhahay hay'adan weeyaan hay'adda furihii nabadgelyada iyo nabadda iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed hay'adana furud waa hay'adan markaa waxay u baahan tahay in lagu soo biiriya human resource fiican waagii hore waxa la dhigi jiray waraahe qori ma haysta ha wax ma dili kartaa booliis noqo de qori booliis booliis wax u badbaadiyay wax ma dila marka waxaan dhahay sidee baan ugu dhiirigeliyaa marka dhalinyarta inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed lama taquluna ma la tafcaluna illa yir why are you saying what you are not doing you do then they follow ana ku dhaxbiiray marka saasinta baa ku soo dhaxbiiray booliis walaashay maryan su'aasha aad igu soo laalaawato mar walba adigu inana seerag wax xukunta horta Soomaalida ragu waxay ku maamahaan neef walba meesha is dhigaa lagu qoraa aniga waxaan dhahaa naag walba meesha is dhigtaa lagu dhaqaa waxyaalaha hal qisba rabaa inaan la wadaago markaan kow kusoo biiray ciidanka waxaa markii laigu magacaabay taliyaha hoggaanka arrimaha bulshada ama community policyka sidii loo yaqaano waa markii ugu horreysay marka gabar loo magacaaba taliye hoggaan ama department marka shir waxaa jiray marka oo hoggaamada oran iskugu wada imaanayeen shirkii markay imaaday ilaahay amarkiisa marka hal uniform baa qabay uniformkii wasoo igaa dhar caadi ah iskaga imaaday shirkii baa soo fadhiistay marka kooyay ag fadhiyo baa yiri oo walaalay aan ku duceeyay koob shaahi soo qabo darajadiisa baa fiiriyay waa gaashaanle marka gaashaan yacnaa tan kaliya u haystaa aan xidig kale ii sii saaran
سانا أوفير حدا وراء كعدك تونو مركز سي ساني تويه يقول يري نعم أنا عدك تونو يدي كرت مركز ساني كلو أكفري وجوك إنتو سيوني أو كورنيل قط كلا إسلام مركيبو كعيو عدك تونو وقالوا سلاد ويسكب عيو تلي ورا هذي النقطة كنا عدا بيش ولكن حان يرني أو كع شاهد دونو أني نكوب إيكن أنا لصوت هنا marka aku soo celiyay naagul ma meesha istigtaa lagu dhaqay